baawurkii aan frenka lahayn waa sii socdaa, waa ujeedaan hadda dadu sii jiirahaya geesaha inaan firfirinaa fiican. Xamar cudurku waa ka baxay, waa ka sii baxay, baawuru sii saarayan, baawurkaas aan frenka lahayn wuxuuna gaalahayaa goboladii. Mar loola ilaa idinka soo xarjeeya information intaa ka badan aan helno. Wacyigelintii sideedaan u wadaynaa wacyigelintoo ah midda dhallinyarada ku wajahan oo ah maskigu waana xarago, waana fashin, waana badbaadadii naftaada iyo midda bulshadaada. Waay aan gashanno, aan ku faanno, aan ku xaragoonno. Waad ogtihiin olole waxaa bilowday laba usbuuc socon doona oo wacyigelina walaalayaal, misna walaalayaal, dhegihiina fura, geesihiina fiirsha, waxaa olole ka socda. Taxadar badan sameeya. Cudurku cudur caadiya maaha, dadku waxay maleen cudurka inuu caadiya, cudurka cudur caadiya maaha. Adduunka dhan baa ku wareersan, kuwii naga xooga badnaa, naga maalka badnaa, naga cilmiga badnaa, naga tasiilaadka badnaa ku wareersan. Anagu xagee joognaa? Anagu meel waa garanaya, ilaahay waa saleennaha, waa ku celcelinaha warkaas, allaan leennahay. Alla laakiin amarkiisa haddaan diidno oo aadnan maqlinina, hadda waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa dadka waayeelka ahi inay guryahooda joogaan oo ayse ka soo bixin. Dhibaato waa iska dhacaysa, waa malayn karayaa, laakiin ha dhaqdhaqaaqeen. Hadday dhaqdhaqaaqeen dadka kale hayska jireen, maaskigana ha gashteen, gacmahoodana si fiican ha u dhaq, ha taxadareen. Dhallinyarada iyagana waa u sheegay waxa laga rabo inay waajib ay tahay. Maanta waxaan ku daraynaa arrinkaasi, cudurku waddanka waa galay, waanu ku jiraa. Cudurku waddanka waa galay, waanu ku jiraa. Laakiin arrimo gaaraho kala soo baxaya, arrimaha gaarka oo kala soo baxa waxay noqotay in fatahaadii cabsi laga qabo inay dhacdo. Baar dheera waa ka dhacday, qarna waa ka dhacday, oo maadhowd daadka dad u qaaday, meel kale waa laga sheegayay. Beledweyne iyo Shabeelle oo dhanna cabsiyaa jirta, haddaa ilaahay dhinac kale u wicin. Hadda waxaas maxaa imaan doona haddii shubankaas, haddii ay yimaado fatahaada sidee timaado, maxaa dhici doona? Dad badan barakaci doona. Dadkii marka barakacay waxay u baahan yihiin meel la geeyo, waxay u baahan yihiin daryeel, u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in laga warqabo. Waxaan anu intaa ku darsanayaa marka wacyigelintii COVID, waxaan ku darsanayaa wacyigelinta la xiriirta inaanu ka fakarno inaanu shuban biyoodka nagu dhicin, inaan malaria na cunin. Shuban biyoodka marka tiisi waa taqaanaan, biyo nadiifa ha la cabo, biyaha la iska karkariyo, gacmaha ha la iska dhaqo, cuntada intaan la cunin ka hor, cuntada markii la cunay kadib, ilmaha markii la nadiifinayo ka hor, marka la nadiifiyo kadib, musqusha markii laga soo baxa kadib, biyaha la cabo iyo biyaha la isticmaalayo hala kala saaro. Cunto fruitka, fruit diir leh qaado, fruit qaawan oo diirku ka maqan yahay ha qaadan. Marka taasna waa ku daraynaa. Intaas waxaan ula jeedaa fatahaadu waxaa laga yaabaa in biyihii wasaq ay soo qabtaan, musquli ay soo maraan, hadhow ha layska jiro. Taasaan ku darayaa. Tii COVID aheedna hadda baawurkii waa socdaa, dhagxaan waaweyn waa dhigi la'aanaha weli. Dhagxaantii sida lagu dhigi lahaana waa sida aan idiin sheegayno, ku celcelinayno. Gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaq 20 ilaa 30 ilbiriqsi, maskiga gasho, haddaa qufacayso iska same, gurigaaga ka warqabo dadka ka fogow oo dadka fogaada, masaajidka hadda ismahaysiga maaldhowd jimcihii wax fiicanaa ka dhacay. Inta kale inay ku dayataan rajaynayaa, masaajidka haddii la tagayo maskigaaga adoo qaba tag, sijaayadaada adoo wata tag, gacmahaadoo si fiican iskaga soo dhaqay tag, isku jirsada 2 mitir isku jirsada, safka yaa yiris taqaarabowdii ha ku bedeleen, tabaacadu ha ku bedeleen, culimmada ha ku bedesha, khadiibyada iyo imaamiyada ha ku bedeleen. Dadaalkaas inaan sameynaan aan ka rabaa. Walaalayaal, haddaana gacanta isqabsan, dhegaha aanan furin, ku dhaqmin waxa laisku sheegayo, waxaa dhacaysa. Cudurkaasna wuxuu helayaa meel bacrin ah oo u fiican, waa iska daaqaya, hadba geesoo daaqaya. Dadka waayeelka ah oo dhan waa naga daaqaya. Dhallinyaradii shaqaynaysay, ninka xanuunsada shaqo miyuu aadi karaa? 12 beri shaqo la'aan meel jooga, waa garab raraantana waa leeyahay, waa dhibaato weeye. Marka haddaan laakiin taxadirno oo maskiga qadano oo kala fogaano, shaqadeennana qabsano, waa wada guulaysanaynaa annaga dhaba. Annaga laftiga dhakhaatiirta waa guulaysanaynaa, shacabku waa guulaysanayaa, madaxdu waa guulaysanaysaa, bulshaduna waa guulaysanaysaa. War adoo guusha kuu muuqato oo halkaas taalla, waxaan jeclahay maamaa waxaa jirta banaadiri oo laga isticmaalo, waxaa la yidhi muraad magaalo muraayada kaa xigta. Waxaad moodaa waxa la waxaan qaban lahayn iyo waxaan qaban lahayn, muraayada naga xigta, muraayada aan jabinno, muraayada aan jabinno.
oo ku dhaqaaqno.